beerta banaadir waa meel qurux badan waxaana ka helaysaa dad wajiyo fiican leh wajiyo qurux badan kugu soo dhaweynayo waxaan leeyahay imaada beerta banaadir ha moogaana si haamitan way joogtaa qof walba imaada sawir la galaa waa iidi udhiyada iyo maalmihii xurriyadda beerta banaadir oo wada diyaarsan tahay hadii ahaan leed maalmihii xurriyadda iyo maalmihii ciidaba adilaha maqnaan waa waxa u baahan waa helaysaa waa iyadoo saacada quraa ay ka harsan tahay maalinta koowaad iidul adha yargarow weyn laga dareemayo guud ahaan magaalada muqdisho gaar ahaan goobaha dalxiiska beerta banaadir oo ka mid ah goobaha dalxiis ee ugu waaweyn magaalada muqdisho horena ugu barateen dalxiis qurux badan ee soo dhaweyn wanaagsan ayaa u diyaarsan in ciidan ay soo dhaweeyso boqolaal dad ah oo ka kala imaanaya labaatanka degmo ee gobolka banaadir waxaana xusid mudan in beerta banaadir sanadkan ay soo kordhiyeen qaybo badan oo ku cusub qaybaha cusub ee beerta banaadir lagu soo kordhiyey sanadkan waxaa ka mid ah portrait oo lagu qaaday sawirada casriga ay dhalinyarada aad ku jecel yihiin laba ka mid ah dhalinyarada canka baraha bulshada oo ku sugnaa beerta banaadir ayaana la hadlay magacayga waa sihaam maxamed yuusuf dadkana waxay yaqaanaan sihaamita beerta banaadir waxaa u imaaday dabcan waa meel aad u qurux badan waxaa islahaa dee meelo badan aa soo indhe indheeye bal fiiri meelaha badan aa soo fiiris ma ka qurux badan tahay oo ma ka dhiseen fiican tahay oo ma ka shidantaa ma keen kartaa familkaaga dabcan markaa imaaday oo ah indhe indheeye oo a arkay waxaa arkay meesha inay qurux badantaa ku habboon tahay goob lagu dalxiiso weliba waa meel aad u qurux badan leh meelo badan baagaroomiyo badan qurux badan meelo badan lagu dalxiiso meel lagu talagalay lamaanayaasha meel lagu talagalay familka meel lagu talagalay asxaabta inay ku baashaalaan wax kastoo caruurta lagu ciyaarsiiyan laga heli karo haa waa ku jiraa dabcan mar kastana waa u dabaaldegaa 21 kale waxaa u dabaaldegay 26 juun waxaana ku dabaaldegay beerta banaadir dabcan waxaa ugu dabaaldegay beerta banaadir waxay tahay mar kasta waxay soo kordhiyaan wax qurux badan design qurux badan meelo badan oo muxuu ahaaye oo fiidiyo badan lagu duuban karo oo qurux badan sidaa darteedna sanadkan inaan ku dabaaldego waa rajaynaa insha allah allah waxaa kula talilaa horta beerta banaadir meel ah inaan isku imaana beerta banaadir waa meel qurux badan waxaana ka helaysaa dad wajiyo fiican leh wajiyo qurux badan kugu soo dhaweynayo waxaan leeyahay imaada beerta banaadir ha moogaana si haamitan way joogtaa qof walba imaada sawiraa la galaa magacaygu waa sade cali shire caawa waxaan ku suganaa beerta banaadir si aan iskugu diyaariyo munaasabadda ciidda beerta banaadir oo magaalada dhexdeeda ku taallo wax dhaawa ma jiro waa meel dhammaan degmooyinka magaalada muqdisho u dhexeeso kilomitr 5 ku taallo xilli walbo aa u baahatana aad imaan karto kana tegi karto dadka saasaa ugula talin lahaa meel fog oo waddooyinka ay kaa xirmaya intaad ku lagu ileed imow meel magaaladaas dhexdeeda ku taallo aadna u qurux badan si wanaagsanna loo diyaariyey iiddii carafo iyo 26 juun iyo 1 luuliya saaran waa iiddii udxiyada iyo maalmihii xorriyadda beerta banaadir oo wada diyaarsan tahay haddii ahaan leed maalmihii xorriyadda iyo maalmihii ciiddaba qofka baakajka u baahan yuu ka helayaa meesha warabuu ka helayaa adin leeha maqnaan waaye waxa u baahnad waa helaysaa waaye